gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho cumar maxamuud maxamed cumar filish ayaa kormeeray xarunta taalada daljirka daasoon oo ay dowladda hoose xamar ka fulisay howlo dayactir ah si loo muujiyo bilicda taalada oo ah goob taariikhi ah oo ay bulshada caasimada ay u dalxiisaan. Duqa magaalada muqdisho cumar filish ayaa sidoo kale booqday warta kilomitir foor oo dib habeen lagu sameeyey warta ceelqalow iyo warta fagax, waraas oo ay dowladda hoose xamar ugu talagashay maaraynta biyaha roobka deerta ah. Kormeerkaas markii uu soo idlaaday ayaa gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho cumar maxamuud maxamed cumar filish waxa uu la hadlay warbaahinta. Runtii nadaafadu waa yani nolosha qayb ka mid ah oo la-aanteed aan la noolaan karin ama aan bilic jiri karin, sidoo kale waxaan jiri karin caafimaad. Marka si caafimaadka bulshada loo sugo, bulshada iyo hay-adaha ku shaqada leh nadaafadda, waxaan si gaara ugu talab bixinayaa ama yani aan si gaara u farayaa inay dadaal dheeraad ah ka geystaan arrintaasi. Bulshada lafteeda waxaa laga rabaa cid kasta ama guri kasta ama qoys kasta inuu hortiisa hagaajiyo. Hortaada oo aada hagaajiso waxay la mid tahay magaalada dhan oo aada hagaajisay, maxaa yeelay magaaladu waa guri iyo hortiis oo bas. Waxa soo hara waa yaraanayaan, intaasna waxaa ku filan shaqaalaha dowladda hoose iyo sharikaadka ka shaqeeya nadaafadda iyo goobaha danta guud sida suuqyada meelaha la midka ah. Marka guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada caasimadda ah, aan isu xil saarno inaan ku noolaano bii'a nadiif ah oo mataqaanaa yacni bilic leh oo xasiloon aan ku noolaano. Taasna waxay ku imaan kartaa inaan qof isu xil saarno. Iyo Muna Cabdiraxmaan, warbaahinta City, magaalada Muqdisho. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.